بني آدم كو حاو مرول بقو جعلي هاي هالك او جوغو مالك سيسانيسا إنو اسي تلابسادو تانينا ودادا اوغو فضود اي عسنغاني لغو غارو والتكنولوجيا دا هرمبانك التكنولوجيا دا كدب اسبادل وين ايا نولوش بني آدم كو امادي شاقوين بادانا وحا اي كدر سمين تاريق دا كوانا حدا ايا وحا اي كسي سعدان حلقي اي عرمتر ملاهايين muuqaalkani waxaad ku arki doontaa qaar kamida teknolojiyada mustaqbalka inagu soo aadan iyo shaqooyinka laga yaabo in booska ay ka baxaan waayo qaanuunka adduunka ayaa waxa uu ku dhisan yahay hadba darajo marka loo tilaabsado in waxyaabo kalena ay burburaan si aysan u burburinna daa'ima qof walba waxa uu ku qasban yahay isbeddelka xawliga ee dunida in uu la jaan qaado shaqo waligeed jiri doonta oo aanan isbeddeli dooninna adduunka ma jirto xitaa afka lagu hadlo ayaaba dhowr qarni kadib isbeddel uu ku imaada nolosha caadiga ka sokow كو تكنولوجيوين كاللغا يابو إن مستقبل كنولوشيني أي وحكا بدلان وحا كميدا قلبيدا وجيغا إيا إن لها قفكا أقونسان كرا سيكاستو مانتا تكنولوجيوين كان يأي أجران هادانا ما أي جانسي سنو هير نولوشيني أودان أي لفالغالان موبيلادا إن تودي بادان مانتا قفكا وحا وكوحيران كرا باسوير وجي أما باسوير قراعا قفكا ونمويي قفكا لسوغ تقال أماها إن تليفونكا أما كمبيوتركا وفورو سيدا sidanteeda shaqooyinka elaboorada sida maanta qof marka uu diyaarad uu ka soo dago ama uu raaci rabo waxa uu ku qasban yahay in ban control uu ka gudbo mustaqbalkuna shaqooyinka ban controlada booskoodii waxa qaadan doona teknolojiyad casri ah qofka wajigiisii oo kaliya in qalabka uu tuso ayuu halka oo dhan uu ku gudbi karaa diyaarad walibana inta qof ee saaran ee eleboonka ka soo degi doonta teknolojiyo daatada oo dhan ay ku jirto ayaa booska shaqaalayaasha eleboonada qaadan doonta tanina eleboonada oo kaliya in lagu soo kooba sax ma aha shaqo walba oo ban control oo maanta la sameeyo mustaqbalka ma ay jiri doonto kategoriyada shaqadani hoos imaadana waxa kamid ah wardiyaasha sida wardiyaasha xafiisyada ama xarumaha sida aanan u weynin dadka wardiyaasha ka ah sida maantaba ATM-ka lacagaha banaanku u yaalo isaga oo kumanaan lacagaha ay ku jirto oo aanan loo qaadan karin ama loo jabsan karin oo kale meel waliba oo wardiyanimo u baahanna teknolojiyo caynkaasi ah ayaa booskeedii buuxin doonta dhinaca kale antibiyootikyo iskoodii qaab isugu yeela ayaa mustaqbalka imaan doona tanina dunida caafimaadka isbedel weyn ayay u keeni doontaa antibiyootikyadu waa daawo bakteeriyada ama jeermiska halista inugu ah la dagaalama laakiin waxaa nasiib dara in maanta saameyntii weyneed ee antibiyootikyada ay lahaan jireen in maanta aad ay u soo yaraatay aqoon-yahanaduse waxa ay bilaabeen fikrad cajiib ah in ay soo saaraan taas oo ah in la sameeyo daawo antibiyootiga oo hadba nooca xanuunka isku qaabayn kara tusaale qof la xanuunsanaya xanuunada fayrusyada ay sababaan ma adeegsan karo daawada antibiyootiga sababtoo ah antibiyootiga nidaamka ama shaqligu u sameeysan yahay waa qaab bakteeriyada oo kaliya uu kula dagaalami karo laakiin antibiyootikyada mustaqbalka soo socda hadba xanuunka fayrus ama bakteeriya iyada oo aanan loo kala fiirnayn antibiyootiga hadba marka uu jirka uu soo galo nashqada xanuunka qaadani ayay aqoonyahanadu ku fakarayaan in ay soo saaraan dhowrka sano ee soo socotana daawadani waa mid la filan doono daawadani haddii ay soo baxdo laguna guulaysto shirkadaha hadda antibiyootikyada soo saara haddii aysan isbeddelkani la jaanqaadin suuqa oo dhan waa uu ka xirmi karaa teknolojiyada kale ee soo socota waxaa kamid ah robootyo qofka uu cuni karo inta badan robootyada aynu aragno ama robootyada aynu naqaano waa makiinada waaweyn oo qofka uusan qaadi karin laakiin robootyadani soo socda waa kuwa mikro ah waa kuwa aad u yar yar qofkuna sida cuntada oo kale ayuu u cuni karaa robootyadani sida kaniiniga oo kale qofka marka uu laqo jirka qofka waxyaabaha halista ku ah dhaawacyada qaladaadka jirka dib inay u saxaan ayaa lagu fakarayaa sidoo kalena robootyadani waxaa loo isticmaalayaa xanuunada aanan la fahmin ee jirka sababaha asalka ee ka dambaysa in dib loo fahmo robootyadani kaniiniga ahna marka ay soo baxaan dood aad u badan ayay dhalin doonaan adiga robot kaniiniya ma laqi lahayd تكنولوجيا كالي اي مستقبل كي انوصو سعطة وحا كميدا دان اقل معمل كشاقيا دان اسبوع كهن وحان هراي كوغوصو شاقي انسانا دها سو سعدا دان كا ديساين كي قفكا او ربو دقيقات قده هذي دان تريدي اه انجوغيسي وكوسا ميسان كيرو warshadaha dhanka tola iyo kuwa soo saaraba waa laga kaaftoomi doonaa adiga ayaa noqon doona qof dhankiisi guriga ku soo saarta dabcan haddii qalabkani aad hesho sidoo kale dhan waxaa jiri doona qafiif oo kale u muuqda balse aqli macmal u saaxiiba hadba dhankani midabkoodii waa kuwa jabiga isku bedelayo sidoo kale xilliyada kuleelka ee qoraxda ay daran tahayna dhankani qafiif ayuu noqonayaa xiliyada qaboobahana dhankani sida jaakad oo kale isag ayaa iskiisi isku waasicinaya qofkuna kuleel sida hiitan oo kale ayuu dareemayaa waa dhan hadba jabiga sida uu yahay ula falgalaya sidoo kale mustaqbalka waxyaabaha dadka aysan ka walwali doonin waxaa ka mid ah internetka haddii maanta internetka bil walba lacag aad ka bixiso ama daata aad ku soo gasho dhowr sano kadib arrintani way isbedeli doontaa wax wifi la dhaho ama password laga qansada ma jiri doono qofka si toosa satelliityada ayuu telefoonkiisa uu ku xiriirsan karaa internet xooli oo raqiis ah ayaa iman doona tanina shirkadaha maanta internetka xiriirintiisa ganacsatada iyo wifi-yada suuq madoobaad xoog badan ayaa ku soo wajahan laga yaabay xitaa marka in internet lagu tiriyo xuquuqda asaasiga ee qofka uu leeyahay xitaa haddii dambiile uu yahay wax kasta ee qofka uu sameeyo xuquuqda daa'ima qofka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka cunto biyo oksijiin ama meel uu seexdo iyo wax uu bantay inuu helo xuquuqdani maxaabiista dambiilayaasha kuwa ugu dardaran dunida ayaaba xitaa hela dawladaha qaarkoodna mustaqbalka waxaa laga yaabaa in internetka xuquuqda asaasiga ee qofka uu leeyahay in ay ku tiriyaan teknolojiyooyinka kale ee mustaqbalka inagu soo wajahan waxaa ka mid ah in gebi ahaanba qoditaanka dhulka macdanka raadinta sida maanta oo kale shaqada in ay soo afjarmato bani aadamku waxa uu ku gudu jiraa inuu u sii tilaabsado dhulka hoostiisii dabaqyada volkaanooyinka ee aadka u kulul in halka macdan uu ka raadiyo dabcan halkaasina makiinado kuleelka u dulqaadan kara oo shaqadani macdan raadinta u tababaran ayaa soo bixi doona lama arki doona badiil ama cagaf-cagaf dhulka qaybihiisii hoose dad macdan ka raadinayo dhulka hoostiisii dabaqyada inaga sii hooseeya ayaa macdanta laga raadin doonaa tanina waa in ay la socdaan dadka hadda ku fakarayo in mustaqbalka macdan raadiyaal ay noqdaan teknolojiyada kale ee mustaqbalka inagu soo wajahan ee waliba nolosheeni la falgali doonta waxaa ka mid ah bateriyaasha waxyaabaha maanta sida aadka loogu dhibqabo horumarka teknolojiyada kadib waa keedinta enerjiga qof waliba waxa uu ku qasban yahay maanta in telefoonkiisii ama kombiyuutarkiisii in jaajar uu geliyo dadka qaarkood maalintii ilaa 5 jeer ama qaarkood telefoonkoodiiba dab kama uu baxo dab la'aantuna waa waxa ugu xun ee qof bani aadam ah maanta uu la kulmo haddaba waxaa soo socdo bateriya aanan u baahnayn in qofka uu jaajireeyo carbon dioxide uu qofka uu neefsado iyo hareerihiisii hawada wasaqda ee carbon dioxide bateri dhuuqda oo iskeedii isku jaajiraysa ayay muhandisiintu soo wadaan markaasina dadku waxa ay ka kaaftoomi doonaan telefoon la jaajireeyo iyo waxyaabaha la midka ah xitaa jaajar wax la dhahaa oo dhan dadku way iloobi doonaan bateriyadani carbon dioxide ku shaqeeyana maanta waa kuwa suuqyada bayaala balse waxa ay u baahan yihiin in la casriyeeyo oo telefoonadana lagu lamaaniyo bateriyooyinka noocani oo kala ahna haddii ay soo baxaan shirkadaha bateriyada soo saara iyo logisticadoodiiba iyo shirkadaha korontada hoos u dhac aad weyn ayaa ku imaan doona dhinacna ka bani aadam ahaan nolosha dabeecadda waxa ay noqon doontaa mid wasaqda iyo carbon dioxide aynu ka soo yareyno sidoo kale waxaa jiro bateriyo dhayman ah yacni bateriyo ka samaysan dhaymanka radioactivity-ga halista ee haraaga nukliyeerka energy battery laga soo saari karo si aysan radioactivity-gani dhulka baaqi aysan ugu ahaanin aqoonyahanadu waxa ay ku fakarayaan in energy loo bedelo haddase shirkadaha qaarkood ayaa bilaabay in bateri noocani oo kale ah in ay soo saaraan mustaqbalka ayaana lagu fakarayaa in nolosheeni si fiican bateriyooyinkani ay u soo dhaxgalaan sidoo kale teknolojiyooyinka mustaqbalka waxa kamida kaniiniyo si control leh mutationka genetiga jimka lagu control karo qaladaadka mutationka unuga waa howlaha ugu halista badan ee caafimaadka balse aqoonyahanadu waxa ay ku fakarayaan si control leh bani aadamka in awood uu yeelanayo qaladaadka dabiiciga iyo kuwa dib qofka ugu soo dansami kara ee mutationka jinka kaniini oo kaliya in qofka dib ugu saxan karo hawshani oo ah aanan sahal ahayn dood weyn ayaa ka dhalan karta mustaqbalka ayaan sa arki doona doodaha arrimahani ka dhaxdalan doona